sida la socotaan ee marxalado kala duwan ayuu dalka maraya waxa bariyuhu u dambeeyay soo cusboonaatay arrimaha ka socda magaalada Laascaanood oo runtii ah nasiib darro weyn oo ku soo kordhay marxalad dalka Soomaaliyeed uu ku jiro kabasho oo u socday dhinaca horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo in dadka shacabka ah masiirkooda iyo danahooda ay ka taliyaan dalka oo dhan uu jeheysnaa sidii cadawga keliya ee yeeshay oo ah Al-Shabaab laysaga xoreyn lahaa. Waxaan marka hore halka tacsi uga dirayaa intii hore iyo intii dambaba dhammaan dadka ku geeriyooday ee Laascaanood, kuwa dilalka qorshaysan lagu dilay iyo kuwa sida bareerka suuqa ah loo laayay intaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janno u siiyo. Waxaan inta dhaawacday rajaynaynaa inuu u booqadhayo. Runtii waa arrin si dhow dadka Soomaaliyeed ee Puntland ba isha ugu haysay. Waa nasiib darro 30 sano kadib iyadoo laga kabanayo dadka Soomaaliyeed inay danahooda si wada hadal ah ay u dhameystaan wixii dhexdooda ah, cadawga Soomaalinimada diidana iyo jiritaanka ee meel looga soo wada joogso. Waxaan aad uga xumahay dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed dul babanayo in xabado dhashiikayaala lagu dilo waa arrin aan loo fadhin. Wixii dadka Soomaalilan ay uga caban jireen dowladdii hore ee militariga ahayd inay maanta ay samaynayaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Waxaan rajaynayaa falalka noocaas ah inay soo afjarmaan gobolka Sool. Waa gobol ka tirsan Puntland oo qaybo ka mid ah si xooga ay u haystaan dad aan Soomaalinimada ogolayn oo raba inay Soomaalinimadii ka baxaan. Dadka reer Sool, dadka reer Cayn, dadka reer Sanaag waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah qayb ka mid ah state-ka Puntland. Xadgudub kasta oo dhaca waxaan rajaynaynaa inuu dhammaan doono. Waxay dadka reer Sool dhalinyaradooda, culimmadooda, haweenkooda ay cabbireen dareenkooda saxda ah ee Soomaalinimo. Waxaan aad uga xumahay in loo adeegsaday si loo dabarjaro in dilal qorshaysan lagu sameeyo. Waxaa isweydiin leh waxa 100 qof maalinba mid birmageyda ah loo dilay iyadoo aan burca aysan ka dhacayn, iyadoon Hargeysa ay ka dhacayn, iyadoo Boorama ay ka dhacayn, iyadoo Ceergaabo ay ka dhacayn. Waa muuqataa dhulka ay ka dhacayso waa inta ay ka joogaan deegaanada dadka reer Puntland ku abtirsaday degan yihiin. Inta aysan ka dhicin oo Sool iyo Sanaag ah waa inta aysan Soomaaliland joogin. Inay meelihii ay joogaan ee dadka birmageyada ay ugaarsadaan waa arrin aan loo dulqaadan karin. Arrintaas waa fariin cad oo loo dirayo Puntland iyo dadka deegaankaasba oo ku aadan inaan noloshooda iyo jiritaankooda la rabin. Fariintaas waa fariin cad. Dowladda Puntlandna waxay diyaar u tahay dadkeeda inay ka difaacdo xadgudub kasta, ilaaliso sharaftooda, dhowrto xuquuqdooda madaniga ah, ilaaliso sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol karaamo leh. Waxaan rabaa halka iyagana fariin inaan uga diro dadka reer Sool ee maamulkaas adeegsanaya wixii xuquuqda bini'aadamka iyo dadnimada uu ogolaayo dhan ka baxay
إيه كترسن وحنا نصيب درقة قدينيها إما قويسين هدان قبل كي كوجرين جيت كيري إن أي دد غير صولا إيكا قيب قادنا يعني عبرونتا عق جوغلينتا ديلكا وليبا للربو إن أي أقبلان دول النمو فرينتا إذا لبعض وحنا ادريا سراكيشة يعيدنكا يددك لا شقية وحق لا شقية ناي وقوة جمادة يددك هذا وقوة ديلي عرض هذا وقوة الله ينعي علم هذا وقوة حبدها لدعاء مساجد هذا يكون عبادة سنين أرين تاس وأرين أباهن إن دقم الله يش وحلا جبت دول شيء وحيهين ما أها كلا أركتي دوان سياسة ما أها أفكار لوك الدنيا إمام لوك الدنيا dadka Soomaaliyeed ee gobolka Sool ku dhaqan waxay xaq u leeyihiin inay masiirkooda iyagu ka taliyaan lama jajuubi karo meel aysan rabin cidna lagu xiri karo waxa ka soo hara Soomaalinimada calankeeda waa maamul in adeeg loo fidiyo meel alaale meeshii ku qanacsan yihiin oo karaamadooda ay ku dhowranayaan ayaan anagu la qanacsanahay laakiin marna ma aqbaleyno in la duleysto إن لديلو إن لحسوقو هرين تاس بنا آدن نمدنا مو أقلا دن نمدنا مو أقلا سيقارنا إهل نمدنا آن لو داقنا نو مو أقلانيس هرين تاس وافرين عد وقباهان إني أقادان مامولك هرقيسة دادك إي لين يان إي حسوق يان إني دليهين إني أقادان وحان كالور روائنا فرين تيدا قارسيو دادك عيدن كاترسان إي قبل كسول كجرة awaamirtan tii la qaadan jiray ma ah dadkaaga dil oo dulay 10 saxma ah inay dib u waan jawaab fariinta labaad waxaan u diraya dadka reer sool guud ahaan waxa laga faa'iideystay waa kala qaybsanaantooda waa aragti kala duwanaantooda waa khilaafka dhexdooda ka dhaxay waxaan u diraya fariin cad oo ah inay midoobaan danahooda ka tashadaan dadkooda waxay doonayaan inay ku hoggaamiyaan madaxnimadu iyo siyaasadu ma aha inaad aadid dadkaaga waxaysan rabin si aad adigu jago u heshid dadka waa inaad ku hoggaamisaa waxay doonayaan reer sool waa dad caan ah oo macruuf ah oo marna aan ogoleyn wax Soomaalinimo ka yar horey uga diidan isticmaalkii horey uga diidan cid walba cid ay ka aqbalayaan ma leh marka waxaan rajaynayaa in ay calanka Soomaaliyeed ay dugsadaan danahoodana laga shaqeeyo fariintaasi waa fariin ku socota siyaasiinta iyo waxgaradka iyo dheergaradka reer sool haddii gudaha joogaan oo ilaas caanood ku sugan yihiin haddii gobollo kale joogaan oo Soomaaliya ay haddii dibadda jiraanba kuwa Puntland jooga iyo kuwa meel kale joogaba intaba waxaan u farayaa in arintaa laga wada shaqeeyo sidii loo heli lahaa qadiyad midaysan oo ku saleysan Soomaali oo ku saleysan xuquuqda iyo karaamada dadka reer Laascaanood ay leeyihiin. Fariintaas waxaan u dirayaa dhammaan dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan inay u diyaar garoobaan difaaca dadkooda, danihiisa iyo karaamadiisa. Ciidamada Puntland waxay diyaar u yihiin oo u dhaarteen inay difaacaan cirdiga iyo sharafta iyo deganaanshaha dadkooda.